dadweynaha degmooyinka dilaac ruuq iyo magaalo cad ma ahayn kuwa u kala haray soo dhaweynta wafdiga uu hoggaamiyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Soomaaliland oo muddooyinkii u dambeysay socdaal ku saabsan wacyigelinta kaad qaadashada ku maraaya gobollada awdal iyo salaal wafdigan oo qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Soomaaliland maareeya hay'adda waddooyinka wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada agaasimaha komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS-ka agaasimaha hay'adda shaqaalaha dawladda agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha maayirka magaalada Boorama xil dhibaane iyo masuuliyiin kale oo toddobaadkii u dambeeyay awooda saaray sidii looga wacyigelin lahaa bulshada ugana faa'iideysan lahaayeen fursadaha kaar qaadashada oo dhawaan ka bilaabmi doonta Soomaaliland soo dhaweyn ballaadhan ay ku qaabileen wafdigani dadweynaha ku nool deegaanada bariga gobolka awdal kadib waxa halkaasi la gudagalay ujeedka safarka oo iftiimiyeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Soomaaliland Maxamuud Xasan Saacad Saajin iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Aamine Cilmi Fariid waxaan aad iyo aad ku mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee bilgaale ee markii tobnaad loo maleynayay aad igu soo dhaweyseen جيد بركو وها ويان الدويلة وها خيراتك قيمسك خيراتك وها لو مشاك ويا المجتمع انت ولاك يا بيرك استبا الا هو اللي يتوا هل يا راه سامي قيمسي ده سامي قيمسي واحد كو سامي قيمس الله هذا هذا هو شيء اللي قليل ده سيدي كو هذا سبو احمد بلاش ده كو سيا الدويلة على سبيل يا تراكوب تراكوب كي ولي ما نقاري لكن سواء هاي نوت تركوا هذا ودي وقلت هي كارك لايست أروح هويان وهي ما بيا برا يروح هويان وهي ما كلا كل بي مر يا كفت مكري وعي وهي ما هويان ولا مش هاي نوت تضغط كم يدافع ويدي وتقيم سكو وكم هلا جاي يا ولي يا عطك وكورني سامي قيم سي براكتي كرسي رسمي سامي قيم سي أنا فاتن هذه يا البنو سنتي أدير كي وحيد الله ونحرسه أو وجي وحيد على سيارك بقرة أو كب مالك تلنا يا بيقول سواد مرتي مرك سيد مالك رات فرد أيوة هبل يا هبل الدنيا وحيد بلايب وحكا لين تكب تا تلنا يا بلايب وحكا لين تكب تا تلنا يا بلايب أرتو وحيد نوعا هذا أنت تشتيه عن جل الإنسان أتريد إن سوا سار إنسان أد إلينكو waa maxay dilaa dhowrkun iska diiwaan gelisay anigoo garanaya aagu intuu leegyahay waan idiin iman jiray markan hay'adaha u shaqayn jiray dilo waan iman jiray ilaa idanka waantay meel aanan soo marin ma jirto waan garanaya deegaankan intuu leegyahay at least waa in laga yaa 15 kun oo cod dilo kaliya wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta Saciid Xasan Habane maareeyaa hay'adda waddooyinka Soomaaliland Mawlid Nuux Ibraahin agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland iyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo hadalka qaatay ayaa sheegay magaalada Bidula waxa weeye waa albaabkii laga soo galay gobolka Awdal waa magaalo aynu u baahanahay inaynu ka wada shaqeysano waa magaalo aynu u baahanahay inuu horumarkeega la iswada garab taago xukuumad iyo shacab iyo waxa weeye inta ku dhaqan dhamaantii waxaan aad u bogaadinayaa uqaashii sida quruxda badan leh ee qiimaha leh ee ay soo dhaweyntan u sameeyeen qarankoodana ugu sheegeen waxa ka dhimanaya u baahan tahay degmada iyo bulshada ay u baahan yihiin mahadle waxaan uga mahad celinayaa degmada Dilaac sida quruxda badan leh waxaan dadnimada iyo gobolnimada ku jirto ay nagu soo dhaweeyeen xaqiiqatan wafdigan hoggaaminaya wasiir Saajin inta ayeenka badan ba horta waan niga geyna waxaan nahay wasiiradii gobolka iyo madaxdi gobolka inta na la yiri si aan uga jawaabno hadii jawaab la niga geeyay inta ay ka badan ba waad maasantiin mar labaad iyo mar saddexaad wixii baahiya waan qaadi doonaa insha Allah waan ogsoonahay baahi way taala maanta uu libri uu li adeed ma tubnoondo amba ma dhameystiranto laakiin wax ilaahay wax laga qaban karo wax laga qabto baahida waan qaadanaa innagana waxaan la taala hadba inta chance-keena soo mara inaan ka faa'iideysano oo ugu horeeyso baahiyaha biyaha hadii meesha ceerku ka qoray biyo yartay meel kale biyo badan marka laga helo si looga faa'iideysto marinkiisa iyo meesha soo marayeenba marka innaguna wixii nala yaalla hadba waa inaan ka faa'iideysano labaad kana waxa weeye dadweynaha reer Dilaac sida fiican oo soo dhaweeyay waftiga u soo dhaweeyay aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah
إن وسيرة دي قبل كا يوفتي أيه قامين أيه أنه هلكن يديني ما دو وفرصة دوي رنتي وحوي سرعة شيكتين بلشدنا وحبا صارا دوردنا وحبا صارا يدل اللور يهي وحنا والله قبنا يا وحنا وين دنار يا لكن سو حيا بح نلاش أساسي جوا التبيسان ومهم من لقى شوابه وحنا رشيني نايم بدنا هراء والله قبتنا ويجرتا إن بدنا قبيا هنا ويجرتا أنت قبيا أنا وحلاقي قبتنا مهمة إن الدلب بيه هشة ودام يه هشة ومهم ملك استي قيمة استي كوك عيسنا وإن باهي راسي لو دلال قرا لقنا شوابه inta kadib odayaasha iyo maamulka degmooyinka Bakii Ruqi iyo magaalada hadalka qaatay ayaa soo dhaweeyay qorshaha waftigani iyagoona sheegay inay u diyaar garoobi doonaan fariintan waftiga ee ku aadan doorashooyinka mar wasiir iyo madaxweynaha hota Ruqi ku soo dhawaada Ruqi madax ku soo dhaweeyna awo degmada Bakii ka tirsan waxa leeyahay ku soo dhawaada qalbi furan iyo qalbi furan ku soo dhawaada kaarka la qaadan maayo kaarka codba lagu bixin doona عاد كلامهم بحنا إن كارك إنتم قادم الجيب كجسد ماينو وانكو عاضين دوننا عاد كعدة سنة إننا وان قانا ما أنت ما أنت وحلا نجح حد إنتي ولا نجت هابتي مال آد نوع العجزتي أقول نجى يا لو جيت كاهي جيت كعدة قوم كيس أنا نجت هابت هنا عاد وحكم يسمى حق ما أقول هذا أنا عاد كلي سكاكر ماينو أنا قلت اللي نقوله إياه ومقدس وعيسى مال الهالي المامر كنا نقول إيه لنا بفول الله وأنه ما قد ستن تيادا كجر تدي يعني نعيد بوطنين دور الشرع سؤال له يدي وانجل انت أنك أباهان إياد النوم أباهان أنك أباهان حتى مري وينو ودد إذا مري وينو وانك قلتين وينو ما دركتين سمال الله لك قلتين وينية مامر أنك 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 مقرنسة أنك نوت لنسة وعبسلان بشير فارح عبسلان صاحا ورباهين تقرن كسومالي لن مقالة دبورة